waxa uu isu diyaarinayaa samaynta barafka oo qaarkeen laga yaabo inaysan raashinka cuni karin la'aantiisa, balse aan aqoon habka loo maro samayntiisa. Halkan ayaa ah halka xubinta u ah abaabulka iyo aaladda lagu sameeyo, iyadoo sameeyaha aysan u sahalnayn sida loo sameeyo barafka. Biyo kali oo istaambaas lagu shubi kali waaye, biyo cusbada waxay kuqasan yihiin, xaggay kuqasan yihiin. Ma aaminsan tahay biyo aan waxba lagu darin ayaa laga sameeyaa barafka aragtay ama maqashay? Waxaana wax ka weydiinay mid ka mid ah dadka sameeya oo lagu magacaabo Cali Nuur Maxamed, ayaa inoo sharaxaya sida loo sameeyo barafka. Wallaahi waxaa laga sameeyaa biyo kali oo istaambaas lagu shubi kali waaye, biyo cusbada waxay kuqasan yihiin, xaggay kuqasan yihiin. Waa la dhexgelina, matoorka la kicina, gaaska oxygena lagu furaa, kadib saacada 12 saac loo qabana, kadib barafka diyaar waa. Okay, waan gartay. Ka waran bulsho intee la eg ayaa gadata barafkan? Muxuuse waxtarka uu u leeyahay bulshada? Wallaahi bulshada oo hadda oo gadato waxtarka waxuu u leeyahay xilliyada kulaylka oo jiro, qofka markii beeraha kale oo jiro oo soo daalo, barafoos gadana, biyo oo kulaylka isu dhexridana, sida noloshiisa naftiisa uu ku naxdo. Oo tii hadda oo aato waxaa ulur, macnaha waxaa jiri wadooyinka wada furnaa jireen, hadda laakiin wadooyinka wada xiriin, biyo iyo waxaasa wada gooyey, iyo qabow faranjeerada iyo waxaasa, hadda bad isticmaalkiisa hadda saidus u yaryahay. Mar waa faa'iido, marna waa lagu khasaaraa, sida uu mar kale ka dhawaajiyey Cali Nuur Maxamed oo ah sameeyaha barafka. Wallaahi awloro safaro meel dheer loo qaajiyey, si madax gisiyo kalo, si burfuro kalo, baareeyo kalo, meel walba loo qaadi jiray. Laakiin hadda waxay kusoo koobantay magaalada keli ee kusoo koobantay. Hadda macnaha jibiga magaalada dhexdeeda le waaye, 3 astaamo agaanto 4 astaamo agaanto, safar dhan hadda wax loo qaado oo keli oo jir ma jirto. Loor macnaha waa la soo waxinaya, shidaal hadda waxaa ku baxdo halkii biyaaja waxaa ku baxdo oo 50 litre oo shidaal eh. Hadda 50 litre oo shidaal oo ku baxdo, 50 xataa lacagteeda xataa ma keento. Taasoo ugu wacan barafkii markii lasoo bixiyo, qaar wuu dhilaalaa, qaar macnaha meel suwaana, 3 saac u qaysa maa. Qaar ninka waxay ku ogtay ku ogaanay ninka meesha joogna maamadkiisa keli lay ku ogaantay, ninka iskale xataa wax faa'iido iska helo ma jirto. Farqi weyn ayaa u dhexeeyo awloor khaymaha, macnaha dad baadiyo iyo tuulooyinka laga imaanayay, istaanba 60 kun la gaday, 70 la gaday, lagadi waxay kusoo aroortay keli 35 kun iyo 40 kun shilin. Mar aroosyada iyo macnaha tacsiyo oo soo dhacaya markii qof oo dhinto, iyo aroos oo macnaha markii loo baahdo oo saas oo loo bixinayo. Inta kale macnaha suuq dhan ayaa shibciyo. Macaamiisha meesha ka qaadata barafka oo aan goobta kula kulanna ayaa inoogu waramay hoos u dhaca uu sheegay in uu ku yimid barafka oo aan sidii hore loo isticmaalin, taasi uu ku aaneeyay in aysan magaalada ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah. Barafka awalkii hore waxay ka qaadan jiray warshadan 2 istaanbo, 3 istaanbo, 2 istaanbo bar. Laakiin hadda beledkii oo dhan ayaa waxaa kusoo aruuray rubac baraf ah, siman baraf ah, maanta rab da'o, siman baraf, rubac baraf, intaas ayuu Ilaahay inuu arsaaqaya alxamdulilah. Maya barafka cabitaan ayaa ku gadaa, cabitaanka macnaha sidoo kale oo dalka laga cabo, alxamdulilah intaas ayaa ku gadaa. Wax walba go'doon ayaa beledka dhan ku yaraarsan, sababto qof oo moog oo macnaha dunidu ku nool oo aada moog ma jirto. Sarwadani warbaahinta City, Jawhar.